waxaa looga hadlay ajandayaashii had iyo jeer taagnaan jiray ee ugu horreeyey dabcan warbixinta amniga dalka, sidoo kale xaaladda dalka ee COVID-19 iyo sidii dalka dib loogu furi lahaa. Waxaa kale oo looga hadlay sii xoojinta howlaha xukuumaddu waddo maadaama shalayto go-aankii golaha shacabku qaatay xukuumadda kalsoonida lagagala noqday ilaa inta xukuumad kale oo xilka kala wareegta laga soo dhisayo in howlaha dowladda sidoodii ay ahaadaan oo la dardargeliyo. Goluhu wuxuu ugu horreynba ammaanay runtii waxqabadkii iyo soo jeedkii iyo howlkarnimadii iyo qorshihii fiicnaa ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aada iyo aada loo ammaanay, loona rajeeyey khayr iyo future wanaagsan kaalintiisii hogaamineed ee golahan shalayto kalsoonida lagala noqday uu ku hogaaminayey. intaas kadib golahu sidoo kale waxay ka hadleen dabcan u diyaar galowga marxadda kala guurka iyo inaan shaqooyinkii dowladdu aanay dib u noqonin inta xukuumad kale oo xilka la wareegaysa ay imaanayso, in si adag loogu shaqeeyo qorshayaashii iyo howlihii socday aanay halkoodii dib uga dhicinin. In dhowaan maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco, dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadirka laga qabo in wave-ka labaad ama wareegga labaad ee coronaviruska wadamada adduunka wadamo ka mida uu ku dhacay, taxadir xoog leh laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaara howlaha ka imaanaya haddii khatar loo arko la joojiyo. Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aad iyo aad u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missioniska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo dastuurka iyo go-aamada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda inay ixtiraamaan. Wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dowliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan channelka diblomaasiyadda ay u maraan.